السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا دمان أرديد السهل سوفتوير قيبها كالدوان جامعاتها سهل سوفتوير كولجية يولي بحرمها أونلاين كبو حكو برتا ميل أد جوبتان با وأني قوة مع المحمد جامع يتيم جي سهل سوفتوير وحن شرح يا مانتا يشكو دي دون عدال لدنو برنامج كا مافيس كاليرا مافيس وبرنامج كم إذا برنامج هذا لغو برتا تايبين كشبير كعانتا يعني كيبورد كقف كوينو كراعوه وأنا برنامج هذا أساسي كام باللغة أرد يقول مركو رما كمبيوتر كنو برتا أي في عانتا يو كبل العربة وقف مركو يحقر يو قف قد ما فيس كي يغنى يو حاول تمنك فرابو استعمال يا سيدك دو يو غد وقول كرا يا قف كلنا نب أي كنو غنسا إنك سو عشرة بدن رور عشرة كلا دون ما فيس هوري مسمي هذا هو برنامج مركز تباهي ستاقت سؤالي سنة اللي سوي ديو أو أرضي بابصاهن له ما فيس كم على الناس ودرسهم هكريا وحن سمي وبسك اللي سينديس بس دوت كوم أيان قلي وسو أبلور قلي مركا فايل كم سوفتوير كم ما فيس كا لينك هنا يو هدي يلا مركا إبن هدي أرضي رم ما فيس كمبيوتر كم كوشو بتي أرضيو لينك هنا يا هر سارة سا وكان لك قرر نحلا يا هاي تكلك وحلا يكوب يا نورنا يا أما أنت فورتيد أيا توس وحد بقول سا بروجر كذا يتفكر سا مركا قاب كمبيوتر كم لو شو ما يكون برا جاي ولا صعب بروسر كي يلقي يلا بروسر كي يلقي يقول فنيا ده بدنا ما كم مكان بروسر كي يصبح حق السنة بروسر كا أيام حكوا بس كرا سنة يا لينك يا متخيل كل أي سنة يا هالكاس ده بدنا ما حنلا يا هاي باستا يقول فنيا هديس أي بكو على تهاي كوبي باستي لو أكو ميت لو كبر سبي هاي إسكو دينا هذا عادي قرطيد أنت على قرطيد www.sendspace.com/file/i7rg20 ina inta qorti isku day dabadna waxa tiraada hal mar enter the keyboard kaga taabo abdo markaad furtid markaa waxa ku soo bixi doona website sidoo kale ayaa ku soo bixi doona waxa laga leeyahay hadda waxa faylkan ku soo dir waa mafis become teach statement waa baraf mafis go ku baraya sida type wax loo garaaco faylkan size kiisu waa 6.49 megabyte oo marka aad wax qof ku soo diray aad download gareysanaysid oo computer ku shubaysid iskoobi waxa magaciisa inaad garatid waxa aad rabtay inuu yahay cabirka faylka iskoobi oo marka qaar kood waxa dhici karta virus in lagu soo diro dhici karta waad link iska riixid oo download ku dhufatid dabada computerka waxa virus ku dhaco ka khalkhalo ka istaago saad darteed waxa lagu soo dirayo ama waxa dajisanaysid iskoobi marka barnaamijka hada waa kan faylkan waa intaas dabana waxaan linkyadan kale ku dhufanay meelaha kale aad maayo halkan ay ku qorantahay download ayaan hal mar ku dhufanaya marka waxa la taa faylkii markaan ku dhuftay waxa waxa halkan ka bilaabmay mafis become teaching table halkan waxa soo fiirsan markaa wuxuu sameynayaa download wax la download waxa weeye fayl internetka yaala inaad dajisatid oo computerka geysatid baa waxa la download gaadar waxa uu wadaa shaqadii downloadka uu wadaa halkan hoose markaa waxa 1.2 ay maraya wadaa taa anaa ku soo dhaweeyay marka inta daqiiqo qaadanayo ay ku qoran tahay marka waad sugeysaa inta uu computerka ka dhamaynayo computerada way kala duwan qaar baa degdeg u download gareynaya qaarna waqti baan qaadanaysaa iyadoo ku xiran tahay speedka internetka marka aad isticmaalaysid marka faylkan cabaar ayuu ka dirtay qalay u qaadanaya waxyaaba kale meelaha yaala ha ku dhufan qaar baa laga yaabaa inay waxyaaba aan ficnayn computerka kugu shubaan marka faylkaas ma ku dhuftay haysada kala ku dhufan maayo waxa sugaya intoo marka ay dhamaynayo halkan marka cab waqti badan ay qaadanaysaa oo khadka internetka ay hadarta culus culays baan dareemayaa saadarteed adigu marka waad sugeysaa inta uu halkan 96.5 ka dhamaynayo shaqada oo finish ay ku soo qorayaan marka uu dhameeyo xagaan ka helaya waxa tagaysaa file explorer kan oo sii yalla hada cashada uu iska baratay qofka dhanka waxa la file explorer kaas ayaan ku dhufanayaa camera ku dhufto cajirada computerka ay soo baxaya waxaan ku dhufanayaa meesha ay ku qoran tahay download ayaan ku dhufanayaa halkan ayuu iman doonaa haddana waan ku dhex dhigay waa kan waa mafis become teach statement aya ku qoran halka yaala adiga marku dhameystirmo sidaas oo kala midabkaas uu yelanayo ku dhamaanaya diyaar buu ku noqonayaa sidoo kale markan meesha dul saaro waka cabirkiisu uu sheegay waa 96.4 MB megabyte waka qoray waa intii key kale waha isla meel uu isku dhawiin marka hadda maxaan sameeyay halta laba ayaan qaaday oo faylkii aan ku soo diray ayaan download gareeyay oo waxaan dhigay xagee ee computerkayga aan dhigtay meeshana waa meesha hadii aan software markala ku soo diraa soo download gareystid meesha uu tagaya inta badan waa halkan weeye hadii folder kale jiraan folder kale mar inta folder midun kamid ay u dhex galay waana download iska dhixisa hadan sa computerka ugu duubanaya software la siiyay ama dhex yaala computerkayga si softwareka lagu duubay mafis kan ayaan ku soo daawo mafis kan ayaan laba jeer ku dhufanaya double click ayaan siinaya double click box kan ayaa soo baxay kan haduu kugu soo rayo daaqadeenta iska xiraya box kan ayaa hor yaala kan hor yaala ayaan markaa waxaan la yahay mafis become .exe kan ayaa kacaya helbigan hadaan galiyo aan furo ma kacay meel kale la aadaya
waan ka noqonayaa dhibcaha yar ma ku dhufanaya iga ciibanaya kan ayaa faylkii ka cayaya kan ayaan laba jeer ku dhufanaya waxaan u wada ayaa marka wada rataa wada ujeedaa waan sugayaa intuu furfurayo balu fiirso ila socoa hadda ardayo casharka waxaa ka faa'idaysan karaya arday kasoo sida loo dhoolan garaysto ama waxa loo dejista aan aqoon iyo arday kasoo raba in sida computerka wax loogu shubo raba inu barto hadda waxay weydiinaya do you wish to bid them to archive hore ayuuba kasoo kacay maabiskan waba isoo kacay dabcan isagoo diyaarsan waaba kan uu hor yaallaa oo way isfuraday waxa laga yaaba next next weydiin lahaa wataas macalimadan ayaa sharaxi doonta oo maabis become teacher then oo farishaka labaatanaada hemigaya wata way hadlaysaa halkan internet hiya magacaagana ku qorsiya kasoo qaad waxaad ku qortaa maxamed oo kale ku qoro magacaaga ku qoro dabadna waxaad oranaysaa maxay okay ayaad oranaysaa okay markaad taabatid waxaad ku dhufanaysaa markaa take a lesson cashar ayaan rabaa inaan qaato wakaas foxuna ku dhufto wuxuu leeyahay maxay maistijaabinaysaa mise bilow arda waxaan leeyahay may anugu waxaan rabaa inaan bilaabo ayaan rabaa markaan kaa ku dhufto wuxuu leeyahay markaa starti ku dhufo starti mana ku dhufto faraha gacmaha waxaan rabaa keyboardka inaad sidaa u saartid eeda inaad faryarada gacanta bidixda saartid esta farta ku xigtaa saartid diida farta ku xigta efta farta ku xigtana saartid suulkan inaad saartid halka spacka inaad saarta ee aa gacanta saa u saaratid gacanta kalena waxaa laga rabaa inaad farta jayda ka bilowdid jay k l iyo labada dhibcood inaad saarta ee laga rabaa suulkana aad halkana saaratid suulka marka waxaa logu talagalay meesha spacka labada suulba saarta hadda kii fuud ku garaa dabadna sia u baranaysaa waxaad ku baranaysaa hadda cashirka ugu horreeya kugulada markaa xarfaha halka yaalla ayaad garaacaysaa tusaala markaan faraha saa u saaro anoo aan garaacayo u fiirso markaan xarabka ee taabto day haya s way keentay way bedeshay s ayaan taabanaya way bedeshay d ayaan taabanaya had f baa laga rabaa haddaan khaldo s taabto computerka uu qaylinaya dhi dhiiqma kore gudbi maayo marka waxaan leeyahay f haya e haya d s haya e s d f s f e s d e f d s saas kuwaysaa markaad dhameeyo waxay leedahay horey soco start ayaan ku dhufanaya haddana ama inter baan taabanayaa dabadna casharkan ay keenaysaa falaar dhanyarta ayaan eegayaa e waan khaldaa dabad casaan buu ka dhihi wartaa e haye d e space saasaad kuwaysaa markaa marka casharkayga maanta waxaan ku talagalay sidaad wax u download garsan lahayd isla markaana softwareka maafiskaad ugu shuban lahayd computerkaaga ayaan ku talagalay waxaa jira laba saddex cashar oo kale oo aan duubay ayaa jira oo kuu dhex yaalla websiteka shirkadda iyo youtube dhex yaalla oo ku saabsan sida maafiska loo garaaco iyo ardaygu uu ku tartamayo xilliga imtixaanka marka la gaaro ee ardayda ay ku kala baxaan casharadaa soo daawo iyagana waxay ku xidhan tahay arrintan inta aad practice waqtigaa gelisid waxaa laga yaabaa marka hore gacmahaa inay daal iyo waxaa darag laakiin aad ku celcelisid ayaa la rabaa oo speedka fiican aad keentid wixii aad fahmi weyid mar walba diyaar baan ku ahay inaad isoo wacdid isoo weydiisid adoo markaa nagala soo xidhiira taleefonkaga gaarka ama kacimaanka ardayda iska leeyihiin ama emailka support at sahal software .com iyo baraha aan leenahay dhan nagala soo xidhiiri karaya intaan xisadan ku kulminay takutaaniga tiamka waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu